ururka waa bari sayid dadweynaha reer Soomaaliland la wada socdaan gudoomiyihiisa wuxuu ahaa ataash ninkii loo jiray Cabdirasaq ataash buu ahaa ninkaasi waa ka tagay wuxuu lahaa afar ku-xigeen afar gudoomiye ku-xigeen buu lahaa oo kala sarsareeya ayuu lahaa gudoomiye dambe oo ka dambeeyay ataash maana dooran laga bilaabo maanta waxa ka mid tihiin madaxda xisbiga kulmiye haday shaqo tahay haday madax ogolaa dhex tahay haday golaha fulinta tahay haday tahay guddida kampeynka guddiyada kampeynka wax kasta oo madaxnimo oo uu leeyahay xisbiga kulmiye laga bilaabo maanta ka mid baa tihiin waxaa inta badan la isku raacay siyaasiyiinta isku raacda waxa weeye marka deela doonaya in dal horumar la gaadhsiiyo waa mabaadi weeye annaga halkan saaka waxaana keenay guddida fulinta iyo hoggaanka inta halkan socota inaanu mabda ahaan aanu ku dhaweyn marka horeba oon u arkaynay sidan maartay waxu arkaynay aan waxyaa badan oo wadaneed ah inaanu ka midaysteen xisbi xisbi xaakim gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka waa bari mustafa qadax iyo garab u hogaaminayo ayaa waxay maanta si rasmiya ugu biireen xisbiga talada dalka ee kulmiye ku biirista urur siyaasadeedka waa bari ee xisbiga kulmiye ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka waa bari mustafa qadax bismillaahi raxmaani raxiim wabihi nastaciinu calaa umuri dunya wadiin ilaahay baa mahad leh isugu keen keenay xafladdan quruxda badan ee isku biiridda ama aqlabiyaddii ururka urur siyaasadeedkii waa beri aanu saaka ku biirayno xisbiga weyn ee kulmiya sida la wada socotaan dadka reer Soomaaliland waxay og yihiin ururadii ka soo gudbay jaranjarooyinkii iyo imtixaanadii loogu soo baxayey darajada ururnimo ee u diyaarsanaa iminka doorashada sidan la wada socono maadaama la dhow yahay xilligii loo qabtay kama dambaysta ahaa ee loo qabtay inay ururadu ciddii tartanka ka qayb gelaysa ay ku soo gudbiyaan maartay waxyaabihii looga baahnaa sidaasoo kale waxaa garab socotay in ciddii isdanaynaysa ee ciday isku fikiriin oo xisbiya aragtay ee ku biiri kartaana inay ku biirto ururka waa beri sayid dadweynaha reer Soomaaliland la wada socdaan gudoomiyihiisa wuxuu ahaa ataash ninkii loo jiray Cabdirasaq ataash buu ahaa ninkaasi waa ka tagay wuxuu lahaa afar ku-xigeen afar gudoomiye ku-xigeen buu lahaa oo kala sarsareeya ayuu lahaa gudoomiye dambe oo ka dambeeyay ataash maana dooran ku-xigeenadii baa ururka acting ka sii haasday u kala sarreeyeen xoghaye iyo xoghaye ku-xigeen iyo guddi fulineed iyo golo dhexe structureka caadiga ah ee ururadu iyo xisbiyadu soo maraan buu runtii lahaa halkan waxa fadhiya maanta waa noo farxad horta marka koowaad inaanu maaragtay aqlabiyadeedii isku raacday inaanu ku biiro xisbilxaakimka kulmiye oo aan u aragnay mabda ahaan idolojiyad ahaan iyo sida Soomaaliland loo qurxin karaba aanu u aragnay inaanu fikradaha aanu wadaagi karna in badan oo waxyaabihii aan doonanay markaanu ururka waa bari aasaasnay fikradaha aanu qabnay inaanu Soomaaliland ku qurxino inay in badan oo ka mid ah runtii nooga dhex muuqdeen xisbiga kulmiye waxa inta badan la isku raacay siyaasiyiinta isku raacda waxa weeye marka deela doonaya in dal horumar la gaadhsiiyo waa mabaadi weeye annaga halkan saaka waxaana keenay guddida fulinta iyo hoggaanka inta halkan socota inaanu mabda ahaan aanu ku dhaweyn marka horeba oon u arkaynay sidan maartay waxu arkaynay aan waxyaa badan oo wadaneed ah inaanu ka midaysteen xisbi xisbi xaakimka kulmiye waanu ku faraxsanahay in madaxdii kulmiye oo ay ka mid yihiin wasiiro madaxdii urur xisbiga ugu sarreysay inay runtiina hor fadhiyaan halkan waxa fadhiya gudoomiye ku-xigeenadii ururka maadaama gudoomiyihii uu dalkaba ka baxay la gudoomiye ku-xigeenadii ururka oo laba ahaa afar ahaa laba ka mid a fadhiya waa cismaan kujaro wada garanaysaan abwaanka iyo aniga oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ahaa iyo cismaan oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka afraad waxaa fadhiya halkan xogeyihii guud ee xisbiga waa selma waa tan waxaa fadhiya xogeye ku-xigeenkii oo ah mastar cabdilqaadir afartaasiba waxay ka joogaan hogaankii xisbiga ee toddobada ahaa bay ka joogaan xubnaha kale halkaa fadhiya waxa weeye xubnihii muhiimka ahaa ee ka mid ahaa fulinta ururka suhuur baa halkan fadhida oo urur dhan nagula soo biirtay beriga aanu ahayn waa beri oo garanaysaan suhuur in badan bay siyaasadda Soomaaliland kusoo jirtay halkaa waxaa fadhiya master miigane waa afhayeenkii ururka isla markaana ahaa xogeyihii warfaafinta ee ururka ayaa jooga deeq shukri ducaala halkaa fadhiya wuxuu ahaa agaasimihii xarunta dhexe ee ururka waa beri isla markaana xogeyaha ganacsigii warshadaha xilkaasina uu raaciyey cali yuusuf qodax ayaa fadhiya xubin firfircoon oo guddida fulintana ka mid ahaa isla markaana gacan yaro khaasa u ahaa oo ay saaxiib ahaayeen
ninkii gudoomiyaha uu ahaa aasaasiyashii ururka ahaa Cabdirasaaq Ataash aan ma doonayna deynaan ma aragtay ku faanimayna runtii waxaanan haynin halka ay madaxda xisb ururku badankoodu maraan ay taageerayaashiisuna marayaan bay ka dhigantay cid ururka kamid ahayd oo aan wax ka sheegayna ma jirto laakiin waxaanu dadka tusaynaa day in ururka intii markii gudoomiyaha naga tagay aqlabiyada ururku saaka ay halka runtii ay fadhido xubnaha naga tagay ee farakutiriska ahana iyagana ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meel khayr leh mariyo runtii aflagaadeyna mayno waxaanu ka sheegmayno dadan soo wada shaqeynay oo isku ururayeen oo aad runtii saaxiib u ahayn ay ahaayeen gudoomiye markale waxaanu sharafa inaanu saaka saacadda laga bilaabo wax inta imanka ka dambeeya inaanu ka tirsanahay xisbiga xaakimka kulmiye la qaybsan doono dib iyo dheefba wixii uu galo shaqadan aan hore ka bilaabi doono hadii lahayd. Intaasi kadib waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay urur siyaasadeedka waaberi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka hayay kulmiye Axmed Cabdidheere. Maanta waxaa aad iyo aad farxad iigu ah inaanu halkan ku fadhino madaxdii xisbiga kulmiye Golihii Filinta hoggaankii iyo madaxdii ugu sarreysay ururkii waaberi. aad baan ugu faraxsanahay inaad ku soo biirtaan xisbiga kulmiye aad baan idinku soo dhaweynaynaa laga bilaabo maanta waxaa ka mid tihiin madaxda xisbiga kulmiye hadday shaqo tahay hadday madax golaha dhexe tahay hadday golaha fulinta tahay hadday tahay guddida kambeynka guddiyada kambeynka wax kasta oo madaxnimo oo uu leeyahay xisbiga kulmiye laga bilaabo maanta ka mid baa tihiin aadna runtii waan ugu faraxsanay inaa ka doorateen xisbulxaakimka xisbiga kulmiye xisbiyadii jiray inaa ku biirtaan inaa ka doorateenna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sidaa uu sheegay Mustafa gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka ururka waa beri ahaan jiray maanta ilaa nimanka wuxuu yahay kulmiye waxaa inoo ballana inaynu ka wada shaqayno sidaynu u gaadhsiin lahayn mabda'a aaminsanaydeen baanu annaguna aaminsanay quruxda Soomaalilan inay Soomaalilan horu marto qarannimadeeda in la ilaaliyo inaynu gacmaha isqabsanno reer Soomaalilan oo dhan taynu ku shaqaynaynaa inagu waa taa sidaa uu sheegayna cid allaalaya cidaynu hadalno xataa ciddii inagu tidhaahdaa hadal xun inagu u jawaabi mayno hadal wanaagsan baynu dadka codka ku weydiisanaynaa aad iyo aad baa u mahadsantiin mar labaadna waan idinka mahadnaqayaa doorashada doorashada xisbiga kulmiye internet awood badan sugan oo marnaba gooyin aan ku asteeyo xidmooyin aad u baahneed soo feebarka guryaha feebarka ganacsigood ka helaysa Soomaaliland oo dhan caasimadda gobollada degmooyinka iyo magaalo kasta feebarka hawada siiban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba awood internet qiimo macquul ah xaddi kasta oo u baahan tahay soo gasho ugu kaale madadaalo badan xawaare sare isku halleen leh wasumada soo gasho